Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo maanta gaaray magaalada Boosaaso ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey halkaasi, waxaana ka qayb qaatay soo dhoweynta madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo xubno kale oo ka mid ah dowladda Puntland. Wafdiga ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa ay halkaasi salaan sharaf kaga qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada Puntland, sidoo kale waxa ay u gudbeen xarunta madaxtooyada halkaasi oo si diirran loogu soo dhoweeyey. Inta ay ku sugan yihiin wafdigani magaalooyinka kala duwan ee Puntland ayaa waxa ay ka arrinsan doonaan mas-uuliyiinta Puntland sidii xaaladda dalka Soomaaliya iyo doorashooyinka soo socda hal mowqif ay uga qaadan lahaayeen labada maamul. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlay soo dhoweynta loo sameeyey madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madobe ayaa waxa uu yidhi: Bismillaahi Raxmaan Raxiim, waxaa maanta oo taariikhdu tahay bisha koowaad 16-keedii 2020-ka magaalada Boosaaso ee madaxda ganacsiga u ah Puntland ku soo dhoweynay wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo wafdigiisa. Waxaan aniga oo ku hadlaya magaca xukuumadda, baarlamaanka, garsoorka, isimada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee maanta halka jooga ee soo wada dhoweeyey, waxaan ku soo dhoweynaynaa madaxweynaha iyo wafdigiisa gacmo furan magaaladoodii iyo deegaankoodii in ay yimaadaan. Waxaan ku faraxsannahay iyada oo muddadii uu xilka hayay markii ugu horreysay uu Boosaaso soo booqday ay tahay dhowr jeero hore uu garow iyo gaalkacyo iyo marar kala duwan u yimid. Waxay noo tahay sharaf gaar ah maanta booqashadan magaaladu waxay u tahay sharaf gaar ah. Saad ogtihiin, Puntland iyo Jubbaland waa laba maamul goboleed ama labada dowladeed xubnahaga dowladda federaalka ee dhisma ahaanna ugu horreeyay Puntland oo horreysay muddadii xilka cusub loo dhaariyeyna meesha ugu horreysay oo Soomaaliya inuu booqday inay noqoto Puntland. Sharaf gaar ay noo tahay. Waxaan rajaynayaa sida lagu yaqaano madaxweynaha iyo maamulka Jubbaland iskarab istaagga midnimada Soomaaliyeed iyo la dagaalanka argagixisada iyo horumarka siyaasadeed ee Soomaaliya qaybta ay ku lahaayeen inay sii xoogaysato. Runtii Puntland oo mar walba dhismaheedii hore iyo doorashadii labaad mar walba garab taagnayd waxay weli u muujinaysaa inay garab taagan tahay horumarkooda iyo horusocodkooda maamul inay qayb ka qaadato marar horena gacan weyn ka geysatay. Haddana waxaan rajaynaynaa Jubbaland iyo maamulada kaleetaba maadaama ay ahayd maamulkii ugu horreeyey inay ka qayb qaadato dhismaha nidaamka federaaliga ee dalka Soomaaliya uu qaatay. Waa nidaam ku cusub dalkeenna, waa nidaam u baahan fahamkiisa, u baahan waqtigiisa. Marar badan waxay Jubbaland iyo Puntland ka midaysan yihiin ilaalinta federaalizmka, xaqdhowrka, xeerarka iyo dastuurka, iyo geed socodka siyaasadeed iyo la dagaalanka argagixisada. Intaasba waa meelaha ay ka siman yihiin. Waxaan rajaynaynaa in ay hormuud ugu noqdaan Soomaalida inteeda kaleeto, iyada oo magaalooyinka ama isteedyada qaybtood marxalada adag oo dhinaca ammaanka iyo dhinaca dhaqaalaha ay haystaan. Waxaan u rajaynaynaa horumarka ay labadaas maamul gaareen inay dhammaan ummadda Soomaaliyeed gaarto. Hadalkeennu hadda waa soo dhoweyn iyo marxabaysiin. Waxaan rajaynaynaa muddada inala joogaanna wixii kaleeto arrimaha ku saabsan guud ahaan labada maamul iska kaashanayaan iyo guud ahaan arrimaha Soomaaliyaba. Intaa kadib, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madobe ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey wafdigiisa, waxaana uu ka hadlay arrimaha socdaalkiisa uu ku saabsan yahay. Bismillaahi Raxmaani Raxiim, wabil nastaciin calaa wardi wadiin wasalahuma calaa sayidina Maxamed cala alihi wasaxbi wasalaam. Waxaan rabaa madaxweynaha labada gole, isimada
dhammaan bulshada kale ee reer Puntland, gaar ahaan reer Boosaaso, iyo soo dhoweynta aada iyo aada u qiimaha iyo qadarinta badnayd ee nagu soo dhoweeyeen magaalada Boosaaso, oo aan isleeyahay waqtiga laftirkiisa uu na caawiyo xagaa maanaan imanin, inaan aada uga mahadcelinayo soo dhoweyntaas. Aanan leenahay aad baad ugu mahadsantihiin, sharaf bayna noo tahay inaan maanta Boosaaso imaado. Waan garowey dhowr goor baan, laakiin hadda sida madaxweynuhu sheegayo, sagaashankii ay ugu dambeysay Boosaaso weliba May ay ahayd oo bil kulul ah. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan Boosaaso imaado, iyo inta ka muuqda iyo garoonkan ka soo degay baa igaga filan. Wax badan oo looga baahnaa Boosaaso oo si gaara weliba u ah marka laga hadlayo magaalada ganacsi ay u tahay Puntland, ka sokow Soomaalida cusub waxaa la yidhaahdaa Boosaasa laga dhisay markii uu jamhuuriyadda cusub hadda la dhisay. Dhaqaalaha Boosaasa inta badan saldhigu ahaa, taa waa mid ay reer Boosaasana mudan yihiin oo raba inaan aada uga mahadceliyo taariikhday ku leeyihiin. Intaa waxaa ii dheer, waxaan ku nimid safar booqasho rasmi ah. Aanan jecelahay insha allahu inaan ka wada hadalno danta guud ee Soomaaliya, iyadoo Puntland ay tahay hooyadii federaalka, ilaaliyaha federaalka, iyo sistamkan maanta lagu jiray dowladnimada ay gundhigu ahayd, iyo isteedyada kaleba inaan isweydiino bal maxaa dan guuda, maxaa tu gaaro labada isteed ka dhexaysa, maxaa inala gudboonaan samayn karaa, xaggee loo socdaama, talooyin badan oo aan isweydaarsan karo, iyadoo annaga Jubbaland aad ogtihiin inay idinkana dambaysay. Wax badan oo khibrad iyo waayo aragnimaan aan uga baahannahay Puntland, waliba magaaladan oo kale, iyo ganacsigeeda iyo shaqadeeda iyo dekadaheeda iyo wax badan, inaan rajaynayo inaan wax badan ka kororsan doono. Warku wuu dambayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxay ahayd inaan idiin mahadcelinno soo dhoweyntii madaxweynaha iyo xubnaha kale ee reer Puntland oo dhan, iyo gaar ahaan reer Boosaaso. Waxaana rajaynayaa in kulankan uu noqon doono mid taariikhi ah, sida ay u tahayba inaan Boosaaso aan soo gudbino, inaan insha allahu wax kaloo sii fiicanna ay kasii noqon doonto. Aad baan madaxweynaha idinku mahadcelinayaa, iyo dowladda aad iyo odayaashaba. Waxaana idiin rajaynayaa insha allahu meel fiican baad maraysaan inaad sii socotaan, annaguna aan idin soo gaadhin haddii ilaahayna.